بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. ولا لا سمع الإدمير التوكتان بإله سبحانه وتعالى ذكوا ما يهلو عدي اللي بنبك الله كقاضو عدي دن لله وفي انت بان الله ديقو انت بكت الله بكسي انت لما الله نحرستو واردين تين الله نحرستو أنا الله نغضب نحرستو دلك دتك diinta iyo dowladnimadaba ilaahay subxaanahu wa ta'ala inoo badbaadiyo. Waxaan ka hadlayaa dhowr qodob oo dowladda federaalka ku saabsan, laba qodob iyo qodob dowladda puntland ku saabsan. Marka koowaad, madaxweynuhu wuxuu saxiixay heshiis shidaal, wuxuu u saxiixay shirkad la yiraahdo Coastline Exploration. Mid qodobka labaad, madaxweynuhu waxaa la sheegay inuu soo wado wax la yiraahdo martial law ama dalka inuu geliyo xaalad degdega baarlamaankana saa lagu xiro. Qodobka ka hore, heshiiska uu madaxweynuhu saxiixay waa heshiiskii uu hadda ka hor doorashadii wax yar ka hor bishii January uu saxiixay Cabdirashiid Shiikhaalow wasiirkii batroolkii hore. Waa heshiiskii madaxweyne farmaajo uu kasoo saaray warqadda uu leeyahay waxba kama jiraan, shuqulna kuma lihin. Wasaaradda Arrimaha Dibadduna ay warqad dheer oo ay ku qeexayso dhibaatooyinkiisa iyo khaladaadkiisa, islamarkaasna inaan waxba ka jirin ay u sheegayso caalamka iyo shirkadaba ay ka soo saartay. Heshiiskaas waxa uu ahaa heshiiskii madasha murashaxiinta oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid ahaa madaxweynaha hadda jooga ay ku cambaareeyeen sida babliga ah, kuna eedeeyeen madaxweynihii inuu galay khiyaano qaran. Isla heshiiskii buu saxiixay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka haddii farmaajo saxiixana ama isagu uu ka dambeeyana waa khiyaano qaran. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dambeeyana waa wax saxa oo dalka loogu khidmeynayo, waxaa dadka looma sheegi karo, wax la gadi karana maaha. Shan qodob baan ka bedelnay bay yiraahdeen, shantii qodob ma naqaan waxay ka bedeleen, banaanka ma taallo. Shirkaddu iyadaa sheegatay Twitterkeedana soo gelisay inay heshiiskaas saxiixday, isla markaasna $7 million ay siinayso dowladda oo signature bonus ah saxiixa abaalmarintiisii. Ma intaasaa laga rabay? Ma lacago kale hoosaa jiroo la qaatay? Wax daahfuran maaha. Sababta uu madaxweynuhu ugu dhiibay wiilkan Cabdirasaaq la yiraahdo oo waagii horena uu ahaa ninka u qaabilsan waxyaabahaas macdanta iyo batroolada iyo meelaha u qaabilsan uu ahaa, waa nimay walaala yihiin madaxweynaha, walaalaha ka dhexeeya kuwa ninkan la aabaaba kaas la hooyaa. Marka ma garanaysaa, naf ma leh dhaqanka noocaasi, dhaqan dowladnimo maaha. Wax qarsoon oo yacni wax Soomaali ku maamaada xagala geel wax gunti la geliya ka weyn batroolka iyo shidaalka Soomaaliya, wax faamil iyo asxaab ay qarsan karaan waa ka weyn yahay. Waxaa ku filan oo keliya, marka koowaad, IMF iyo World Bank waxay ka muujiyeen already, kana muujinayaan soona saari doonaan walwal. Waxay arkayaan corruption, maxaa yeelay looma marin dariiqii loogu talagalay procurement allocation iyo magaranaysaa bidding in la sameeyo lagu tartamo oo inta lasoo dhigo banaanka sidii markii lagu qaban jiray London. Qorshuhu ahaa in Texas la tago, Texas markaas shirkadaha oilka sameeya qoda ay soo shiraan, soo fariistaan inay ku tartamaan the best bidder, qofka ugu fiican oo Soomaaliya wax siiya la siiyo. Soma Oil waa shirkadda Coastline, waa Soma Oil X, waa shirkaddii magaceeda bedeshay kadib markii maxkamado corruption iyo musuq lagu qabsaday magaceedii bedeshay. Haddaa Soma Oil maqashid khayre soo xasuuso, iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka batroolka hadda jooga, kuwaa soo xasuuso. Marka ma ganacsi iyo shaqatag baa dowladdu mise dowladnimay rabtaa iyadaa inoo kala sheegi doonta? Arrintan waxaa ku filan inay dowlad goboleedyadu diidaan oo yiraahdaan arrintan ma waafaqsanin. Already mar horena wayba dhacday, Puntland baa soo saartay. Kuwa kale waxaan ugu baaqayaa maamul goboleedyada kale iyaguna inay raacaan arrintaas si qalalaasaha dhaqaale aan Soomaali loo gelin. Qalalaasa dhaqaale dagaal argagixisaan ugu socday, dagaal dhaqaalena inaanan gelin. Khayraadkeenna awalbaa horey loo boobay, wixii la boobi karee inaan dib loogu noqonoon, dib loo boobin. Arintaas waxa kaloo uu la kulmi doonaa madaxweynuhu colaad kaga timaada carabtii ay saaxiibada ahaayeen iswateen Imaaraadka iyo Sacuudiga, iyo colaad kaga timaada ayuu la kulmi doonaa, maxaa yeelay waa markaan
waa technical issue, waa tactical. Soomaaliya inay la diriraan oo ay hoos ku hayaan oo madaxa kaga hayaan iyadoo aan nacayb ahayn waa interest, baahi ay qabaan oo ay ka baqayaan in haddii Soomaaliya ay gaaskeeda la soo baxdo ay iyagu dhibaatoon doonaan. Madaxweynaha waxaa ku taageersanahay inuu gaaska soo saaro, waana kula talinayaa, laakiin dariiqeeda inuu maro si daahfuran, baarlamaanka la dhexdhigo, heshiisyada ay akhriyaan, xogogaalada iyo aqoonyahanka Soomaaliyeed ay tafaftiraan, talooyinka la ururiyo si daahfuran, markii heshiiska loo turxaan bixiyo, shirkadii ku qaadanaysa tartan ay u galaan shirkaduhu, birinkaas ay World Bank iyo IMF daawanayaan oo fiirsanayaan procurement, waxa la yiraahdaa contract-yada iyo heshiisyada in laysku siiyo si naasnuujin iyo hoos hoose iyo qarsoodi iyo waa corruption. Arrintaasina waxay dhaawacaysaa deyn cafiskii. Deyn cafiskii bay dhaawac weyn u geysanaysaa. Madaxweynuhu arrintaa ka waantoobo, waxaana ka noqdo wax jira maaha, wax shaqaynayana maaha, wuuna ku ceeboobayaa dowladnimadiisuna way ku baaba'aysaa. Wuxuu noqonayaa nin ay cid kastaa la dirirto, afartan furimoodna layskuma furo. Adeeda intaasa kore. Qodobka labaad, martial law, xaalad degdega. Madaxweynuhu waxa la sheegayaa inuu rabo inuu xaalad degdega dalka geliyo. Maxay tahay macnaheedu? Macnaheedu waxa weeye xildhibaanadu xasaanad ay waayayaan iyo ciddii xasaanad leh, marka waa la xiran karaa dembiyaha soo gelaya. Midiyaha iyo warbaahintu waa la xiraya, waa la xanibayaa. Urur siyaasadeedyadu waxay gafayaan xasaanadii siyaasadeed. Ganacsatada qofkii la doonaa la iska xiranayaa. Khasab maaha dadka in maxkamad la saaro, waa inuu la xiro, amar la siiyo. Internetka waa la jarayaa. Xataa dadka waxaa lagu fulin karaa dil toogasho ah oo degdeg ah oo aan maxkamad loo marin. Waxaasoo dhan maxaa loola dan leeyahay? Ujeeddada ka dambeysa maxay tahay? Laba arrimood. Kow, waa awood maroqsi oo dadka in la caburiyo oo aysan ka daba hadli karin madaxweynuhu noqdo baawar aan cidina challenge garayn karin baa la rabaa. Waa qodob. Qodobka labaad, dhaqaalaha laga dayay halkaas baarlamaanka xiristiisa. Waxaa la rabaa xildhibaanadu sanad inaysa mushahar qaadan halkaas, sanadka bil walba million dollar laga seef gareeyo. Dad la sheekaystay gudoomiye aqalka sare Cabdi Xaashi oo Turkiga tegay, waxa ay noo xaqiijiyeen inuu yiri dowladdaanu dowladdii hore iyadaa ka xun, dowladdii hore ficneyd. Kow, wuxuu yiri oo kale madaxweynaha ayaantii wasiirada la dooranayay baa isugu kaayay dambeysay. Wasiirada ayaantii la dooranayay baa madaxweynaha igu dambeysay. Ilaa iyo hadda lama aanan kulmin. Laba jeer baan dacay inaan la kulmo, labadii jeerba waa la ii diiday oo ciyaalada filada jooga ii diiday inaan la kulmo gudoomiyaha aqalka sare. Sidoo kale wuxuu sheegay inuusan haba yaraatee xirayn baarlamaanka kana yeelin warkaa, sharcina uusan u keeni karin, inuusan sharci u keeni karin baarlamaankana uusan xirayn. Arrintaas na wuu caddeeyey. Sidoo kale madoobe iyo madaxweynuhu xiriir male wada shaqeyneed, waxaa la sheegayaa isagii asxaabtiisu, madaxweynihii asxaabtiisu inay wadaan iyagoo Sacdiya isticmaalaya in isaga xilka ka tuuraan, iyadana hadhow ay xilka ka tuuraan. Qorshahoodu waa saas, inay kala hormariyaan kan soo hormariyaa. Dadyadaasna waana loo xaqiijiyey. Waxaa kaloo la sheegayaa Muqdisho inay ka baqayaan dadka jooga Shabaab inay dagaal ku keenaan Muqdisho. Ujeeddada ay kaleeyihiin ay tahay cadaadiska iyo inay ka qaadaan furimaha jiidda hore. Hadday taasi dhacdana, rag saraakiil oo ciidamada ka tirsan waxay caddeeyeen Muqdisho hadday dagaal ka kiciyaan, waxaa khasab noqonaysa dowladdu inay kasoo qaado ciidamada furimaha jooga, sidaasna bresherkii iyo cadaadiskii Al-Shabaab lagaga qaado. Shalay waxaan sheegay beesha Sacuudiga inuu taageeray madaxweynuhu oo ku taageeray laba arrimood. Sacuudigu ujeeddada uu ka leeyahay gaaska qaaliyeyntiisa waa in Joe Biden iyo Dimuqraadigu ay lumaan oo laga adkaado oo Republican halkaa kasoo baxaan. Xamed bin Salmaan ujeeddadaas wataa. Xasan Sheikh waa dhex orday. Ujeeddada labaad uu leeyahay waa EU-da winterkii oo soo socda Ruushku inuu cadaadiyo oo gaas la'aan iyo balaayo ay ku dhacdo oo fakhri iyo gaajo ay soo wajahdo. Labada qolo waa labada qolo ay ku tiirsan yihiin dowladda Xasan Sheikh. Dagaal aan loo baahnayn, istaraatiijigna ahayn ayuu madaxweynuhu dhex orday. Ilaahay hana ka bixiyo, hana ina ka badbaadiyo.
waxa kale oo jira madaxweyne xasan sheekh maxamuud in beeshiisii hoose ay dagaalkii diidan yihiin isla markaasna aysan rabin shabaab inay la diraan sababtuna ay tahay intooda badan inay isaga laftigiisa ka baqayaan madaxweynuhu wuxuu abaabulayaa ciidan iyo awood inay yeeshaan nimanka la yidhaahdo cali gaaf waxaa la ii sheegay cali abi kargaab inay iyaguna is aruurinayaan oo macalin dhiblaawo ah oo challenge ka dhexeeyo inay baabuur gadanayaan inay dhashiikayaal saarayaan inay u diyaar garoobayaan dagaal qabyaaladeed ilaahay ayna ka badbaadiyo qodobka igu dambeeya arrinta puntland puntland waxaa ka socda horumar dekedii garacad waa la furay ilaahay baa ku mahadsan taariikh soomaaliyeed oo muhiima oo qurux badan wey mahad iyo ammaani ha ka gaarto intii ka shaqaysay oo shacabka ahayd inta shacabku wax dhisan karo waxna samaysan karo ilaahay deked dhisi karo hambaliyo qodobka labaad eriborka boosaaso shaqo aad u wanaagsan baa ka socota aad baan u ammaanayaa soona dhoweynayaa hoteelka nova star oo five stars isna waa soo dhoweynaynaa in laga dhisayo boosaaso waxaan kaloo soo dhoweynaynaa shaqada la yiri dekedii baa laga bilaabi doonaa iyadana waxaan runtii cambaaraynayaa madaxweynuhu inuu ka hadlay arrimo diinta ku saabsan si jees jees uga hadlay inuu isima wax ka sheegay iyo odayaashii dhaqanka inuu hoos u dhigay arrimaha diinta kaftan iyo ciyaar iyo jees jees midna ma galaa rag baa ilaashanaya ujeeddada laga leeyahayna dadka ugu badan ee puntland dacwada ka wada waa nimanka la yidhaahdo manhajka salafiyiinta aaminsan nimankaas madaxweynuhu inuu rabo isagoo dad kale ku daaban imaaraadka iyo ibraahimic processka ay wateenna xambaarsan inuu halkan lasoo galo uma shaqayn doonto waa ku ceboobayaa fadeexad baana ka raaci doonta waa uga degayaa madaxweynaha rag baa iskale baashan waana la ilaashanayaa mana la taaban karo diinta iyada wixii faraha lasoo gala waa iska dhicinaynaa hubaalowey culimmada oo dhan waa inay ka nabad galaan dowladda nooc ay ahaadaanba dariiqaday doonaan ha ahdee waa inay ka nabad galaan dowladda waa inaan dhib loo geysan karin afkaarta duruqda iyo kala duwanaanshuhu waa afkaar ideology ah iyo wadahadal afkaa lagaga hadlaa waa laysradiyaa qof walba ha muujiyo waxa uu ku saxan yahay iyo kuwa kale uu mucaaradsan yahy waxay ku khaldan yihiin with peace iyadoo nabad iyo ay tahay amni iyo ammaan uu jiro waxaan madaxweynaha ku dhaliilayaa puntland in uu kontraktiyadii iyo heshiisyadii iyo qandaraasyadii ku koobo reerkiisa oo xasan iyo wiilkiisa iyo meel walba ku jiraan oo hoteelka iyo eriborka iyo dekedda iyo meel walba iyaga ku jiraan cabdirabbi baa wuxuu ka qaaday baa layidhi mariinka dadkii cuntada usoo karin jiray reer kale oo dadkaa reer bariga ah intuu ka qaaday iyagu qaateen waa dhaqan xumo madaxweynuhu dadku u dhexeeya ummaddaas uu u dhexeeyo ha gaarsiiyo maamulkiisa yuusan ku koobin faamiligiisa wax kastoo nafaca iyo meel kastoo nafac kasoo baxayo faamiligiisa inuu ku koobo xataa waa la sheegaya laba wasaaradood rabo inuu u sameeyo si ay kontraktiya uga helaan waxaasi waa dhaqan xumo wax la aqbalayana maaha last minutki bishii sanadkii ugu dambeeyey rafasho ahna looma baahna khayr badan baa idiin rajaynayaa insha allahu tacaala assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh